بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، لما ذاتك مسؤولين تا علماء دنيارة أقوانيان كسياسيين تا وحقارتك كالأكان عصدت دا أما أنت مراسبة دا كسو قيب قال لما أنت وإني سلامي سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من يابلس وحي قدن بيس الله وكن يسيديه توانكي من كستو أن أؤمي المركز أن أرين سياسة، لكن عودة وحن أجوغا وأرين بدا هذا النمو وإني ما هذا علنا يا رنتي سيدا حرمد له وهاد أسوء أجيبتين مناسبة دان كسو قيب قل كيدا وعن كلا أؤمي هذا علنا يا هي أدى أن هارو وإيو قدقا gurmad ka abaara ay halkan ka dhisan runtii labadaba waa inii mahad celinaya qaban qaabadan aad sameeyeen wajii badan oo aqaano oo ay muuqdaan sheekh Cabdiraxmaan sheekh Umar qaralaasi waa runtii 75 ee markuu ka sheekeynay oo Buluburti noogu yimid asagoo ah arday shaqada qaran u socda markaasna diin uu buufafinay oo dadka walaalahay jiilka naga waaweyn ninkii diinta baraayo ahaa oo waxaan tusaayo ilaa xilligaas aabbiisina qofku weyn oo Buluburti sarfiga laga akhriyo sarfiga ma taqaaniin dad badan aqoonna jiraa walaalayna sarfiga laga akhristo ahaa waa sarfiga waa qayb ka mid ah cilmiga luqada carabiga dadka naxweeyay yaqaanaan laakiin sarfina waa jira marka Sheekh Umar iyo asaga dhan caayilo diino ka soo jeeda runtii caawada inaan arko xilli dheer kadib oo ku faraxsanaa asagii culimada kalaba intaas halkaas uga baxo xaalad dalkeena ka jirta runtii maalmood shirkii oo Cali sheegay gabadha Mareykanka madaxda ka ah US Airka ugu dhawaaqaysay 150 milyan oo cusub Mareykanka markii hore 770 milyan ay bixiyeen haddana 150 milyan cusub ay bixiyeen waxa uu maleynayaa waa dawladda kaliya runtii ilaa haddeertan gurmadka abaaraha Soomaaliya si sax ah uga jawaabaysa dawladdiina waa dawlad aad u fiican jarnaysna Soomaaliya haddeertan u ah runtii sida ay u soo dhaweeyeen madaxweynaheena waa aragteen iyo fursada la siiyay iyo qabiilada heerka sare ee la siiyay intaba marka waxa muddo Mareykanka inuu yahay dawlad Soomaaliya runtii dhinac kasta dhinac taagan marka in la sii laba laabo dadaalkaas waa in ku dhiirigelinaya dadkii ka shaqeeya ama Congressed Women to Ilhan ama dadkii dhan kale elected officials ka ah iyo dadkii kale activistiyaasha saameynta leh intaba in la xoojiyo dadaalkaas waa muhiim oo runtii loogana mahadceliyo arrintaas iyada ah. Waxaa dowladda Itoobiya ka socday safiirka Itoobiya marka wuxuu yiri u fadhiyay New York hadal uu yiri aad ii taabtay wuxuu yiri xanuun ka weyn ma jiro dhahay inaad dad bariso xanuun ka weyn ma jiro yiri inaad dad bariso xanuun ka weyn ma jiro dhahay inaad qof baan wax ka qaado qof macluul dhimanaya inaad aasaaso you take from the hungry and give to the starving marka waa dhib badan tahay Soomaaliya hadda labadaas dad waaweyn aan nahay in adduunku soo istaagno tuugsano xanuun ka badan marka wax tuugsanaysa runtii ma jiraan ama idinka aan dadkiina inay tuugno oo aad gargaartaan ama dadkaas kale ee adduunka wax haysta aan barino arrinka xanuun badan runtii ma jirto aad bay xanuun badan tahay dadka marka ay dhibtay arrintaas qaarna way ka jawaabaan oo ama shaqadan oo kale uga jawaaba hadda la qabtay dadka oo dhibka uga baxaan qaarna way dhibsadaan qof jecel baryada ma leh qaar waxaa arkay badan oo dadkeena ka mid a oon jeclayn in xataa dhibaatadan la sheego oo mas-uuliyiin siyaasiyiin ay ku jiraan oo madax qaran ay ku jiraan oo dhibkan in la qariyo rabo inaan la sheegin oo inaan saa u dhibaataysanahay waxay ku leeyihiin karaamadeenna iyo dadnimadeenna dhibaysaa saas daraaddeed waxaan yaa la sheegsheegin maxaa dad loo baryaa maxaa loo tuugsanayaa ha la qariyo waddankeenna waa fiican yahay meelo laga yaabo inay xoogaa yar u qurxan yihiin ayay soo sawirayaan markaasi leedii dalkeenni waa kana horumarkaanu ku tilaabsaday dhibaato ma jirto marka waa dembi kaloo weyn inaad dad dhibaataysan ee la caawi lahaa aa isku dayda inaad qariso oo aad u muujiso inaysan dalkii wax dhibaata ka jirin abaaraha Soomaaliya ka jira waa la sheegay meesha ku daawateen macnihii culayskooda waxa keenaya waxa waaye in 4 xilli roobaad la waayey midka shanaadna Ilaahay ha keeno waana baryayna
oo sida saadaasha hadda la sheegayo uusan asna mirihiisa aysan badnayn ayaa taas markii waxay keentay dadkii inay xoolahoodii iyo beerahoodii ay beerihiina waxa lagu tabcado roob lagu tabcado la waayo xoolihiina waxa la siiyo la waayo waa aragteen 3 milyan ka badan hadda dhintay oo xoolaha dadka ay leeyihiin ahaa dadkii markii waxay noqdeen inay u soo qaxaan magaalooyinka ay nafka soo raadiyaan oo 1 milyan soo dhinka dhalinyarada inay sheegay 1 milyan iyo 100 qof ay hadda marayaan dadka internet isbalaysidka ama gudaha dalku soo qaxay abaartii 17kii intaas oo kala ka soo qaxday ku dhawaad tii 19kii intaas oo kala ka soo qaxday marka hadda 3 milyan oo dalka gudihiisa ku qaxdan hayna oo Soomaali ah oo internet isbalaysid ah kuwii dowladaha daris ku qaraxsanaa oo ugu yaraan 1 milyan ku dhow ayagana waa jiraan oo qaxooti noqdo dalka dibadiisa ama dowladaha dariska u qaxay marka Soomaali haddii saan ku socoto mar dhow waxay noqon doontaa xira qaxootiyo korka furan ayay noqon doontaa haddii aanan dadaalkeeda iyo qaabkii laga bixi lahaa aan lada imaanin 1 milyan iyo 500 oo kamida waa caruur 1 milyan iyo 500kaas 500 kun oo kamidahana nafaqo darro hadda ay ku jiraan xaaladooda oo nafaqo darro ay ku jiraan oo halis ay u yihiin oo waliba akiid ah mid daran oo waliba sida markii la sifeynayo ah hoon Afrika abaarta ka jirtaa laakiin dhulka Soomaalida ka jirtaa soo sheekha sheegi ama dhulka Soomaaliyeed ee Somali state ka ama dhinaca NFD-da abaaraha hata geeska Afrika markii la leeyahay meesha culayskeeda ka jiro waa Soomaaliya saas daraaddeed dowladaha markii lagu jiro campaign-ka la raadinayo resource mobilization-ka Itoobiya iyo Kenya dad waaweyn shaqadaas ma galaan mana aadaanba sababtoo ah dadka dhibaatada xooggeeda ku dhacaysa waa dad Soomaaliyeed oo xil weyn oo iska saaray runtii meeshaas iyagama muuqani annaga marka maxaan halka rabaa waxaan halka rabaa culayskaas waxa sii kordhiyay argagixisada niman manaxyaal ah oo argagixisa ah oo dadkii dhibaataysna islaantaas ah aragtay leeyihiin xoolo keen bixi zaka bixi ama wiilkaada bixi aan oo dagaalamo labaasi ku hordhigaya wiilkaada keen shabaabka u dagaalamo oo dadka ha dilo hadduuba xataa fii sabiilillaah u dhimana dhib male laakiin qof kale oo Soomaaliya muslim la hadilo haddaada keenayna xoolo bixi dadkii marka xoolana ma haystaan ilmahoodana dee waa jecel yihiin inay dagaal u diraan ma rabaan waxa iska hor keenay marka hadda ayaga dadka waxa waaye taas waaye dadka waa ka tabatim mukulaasha maarad haddaa guri ku xirato oo dil maagto adiga ku dilaysa marka dambe nimanka way ka badbaadiyeen dhibaatada dadka ay ku hayeen oo maalin kasta 1000 qofood hal maalin laga dileen hargahay saamaha wixii ka dhigay waa ogeedeen shaamo wixii ka sameeyay waa ogeedeen macnihi waxaan ka hadlayaa axdaasta ama shilalka waaweyn ay geysteen iyo wixii kale maalin kasta dilayeen dadkii ay lacagta ka qaadayeen ay cashuurayeen hadda heer waxay gaareen ganacsada ay ku dhahaan aw lacag ka qaadi jireen noo sheeg ninka kale ganacsada activity-diisa dhaqaalaha ah noo soo warbixi ma aha lacag kaliya bixi hebel soo nin kale ganacsataa ma oo yaqaano dhaqaalihiisa meeqa waa noso tiftif noso sheeg hadda soo sheegu sala u qoola marka dadkii abaarta haysta ee dhibaateysna waxa u sii dheeraaday argagixisadii u sii dheeraatay maxaa marka anayna la ka raba kuwa abaarta haysan inaan caawino kuwa argagixisada iska celinayeen inaan taageerno oo aan caawinaan la ka raba ama aan dhaqaale ku taageerno ama aan af ku taageerno ama aan dhiirigelino shirar la qabto magaalooyinka waxa la raba inay maalin kasta shir ka socdaan lagu taageeray dadka iska kor qaadaya argagixisada argagixisada maxay ka hortaagan tahay dadka kale dadki inay wax beertaan dadka aan la kulmin ana dal gudiisa meela abaara ka ugu dardaran yihiin oo ay meeshaas ka mid tahay dowladu waanta islaanta hadii ka hadlaysay hooyada Soomaaliyeed iyo buulo burte iyo meela kale garowe korkeeda dadka ku soo qaxay meela kale duwana maray galmudug meel kasta waa tagay oo isleeyahay meela ugu dardaran oo tusaale laga soo qaadan karo dadka waxba beera karaan nimanka argagixisada oo al-shabaabka la baxay haddaad beer abuuranayso abuurku waa inaa lacag bixisaa haddaad markaad soo miraha soo go'ayaan waa inaa lacag bixisaa markaad soo dhoofinaysana waa inaa lacag bixisaa dadka marka beeraha way iska dhaafeen intiiba xataa oo beera heli karti inay abuurato waxay u dhaafeen sababtoo ah dalagga ay soo abuuraan suuqa haday keenaanba khasaare ku jiraan waa iska dhaafeen marka beeraha dadka xoolihii waxay dhahay ma dhoofi kartaa xoolay dadkii xoolaha ka ganacsadaan la kulmay xoolaha xilligii la dhoofi lahaa oo wadamada khaliijka loo dhoofi lahaa ma dhoofi kartaa ilaa xilligii
أولن سوق جرين حتى لو فكرتيني ليه وأن من مساكينه وحير ما إني رجولات جريان أما الشرع والدجيان سيد حولها صومال ودوفيان قف كده دوفيان وادلايا ده كي أرجع يصير كردي كواس مركا وعلم بروان إلا إسكو حرايو ده كا مركا حراين تكجرا إسكو حلقة مي دجانا صومال هذا إسكو حلقة مي وح إلهي كر جيني نهلكي كوي معي هو جامي كوحات كأي مرين لو كن يو لحدي إن أيجنا مران حلي أيجا السوق جارسي دتك كواس موقته هو جامي كوحات كوي وده ما ذا وحياة دتك وقت كذا أيجا دتك أنت كوب بترانين أو أي كبرين أو أي دتك كجورتان سباروين عشر هو جورتان أو دتك استعباس دين الدون سيا مركز محيدين لدجالك أرجع سده أيان قلنا يو دتك علماء دتك دين تكشقينا إن بيكسدانه كأنه وما أنتي أدمات كوانا حتى وحرجينينا إن دمات كودي للجو مركز لبو تالنج ووين النجست وأه إن دت كني أبارت هيستنى أن عاونه واستعن وهري بينا وشقينه دت كلو أجنبي أنا قلش أكشقينا وقار العقب حناية وقار حمر يجوعان وويل كزوريها ركتين مشى استجي ربادنا وككينه ووح وحوم بريحة أنا إن مشى اسكت جوينه صحمة مد كله dadka ka iska celinaya argagixisada waa in waxa ugu yar oo lagu dhiri gar gar waa inaan ku dhiri gelinaa oo aan ku taageernaa dagaalkii halganka ugu jiraan culayska weyn ma jiro Soomaaliya maanta haysta oo argagixisada ka weyn ma jiro maxaa marka noo soo baxay dhinaca kale intaas kaliya Soomaaliya intaas kaliya ma sawirkaas kaliya aan isiyana ma dhinaca kale dawladda dhisan maamul goboleedyada dhisan hadda Soomaaliya waxay u socotaa xagga dhaqaalaha markii laga hadlay completion point wax la yiraado oo abriis soo socota haday gaarto ay u furmi karto adduunka inay ka mid noqoto sistemka maaliyadda ama dhaqaalaha adduunka oo garantis waaweyn Soomaaliya heli karto oo wixii maalgashi lagu sameey lahaa oo jidid lagu dhisi lahaa ama koronto ama biyo ama iskoolo ama caafimaad inay su'aal waxaan ugu taagnaa arimaha deynta ayaan ugu taagnaa inay Soomaaliya fursadaas hesho wa qarkan u saaranahay waxaan leenahay dhul iyo khayraad iyo macdan iyo kaluumeysi iyo beero iyo wax ka soo fursad la heli karo iyo dad boqolkiiba todobaad dhalinyaro adduunka meel laga helo ma jirto waxaan leenahay 3 milyan oo diaspora oo idinka ka mid tiino dhaqaalaha Soomaaliya 2 bilyan ka badan uu ku tribute garee maanta Soomaaliya haddii idinka ahayn ma noolaalayeen dadka Soomaaliyeed donorka ugu weyn ee Soomaaliya wax siya waa idinka waa in ogaatiin soo to 2 bilyan lacag yar ma waa 37% GBD ga Soomaaliya waa waxa ay ku contribute gareysan fursadaasna way agtaala ma aha kaliya inay dhibaato kaliya jirto waxaanu markaa inaan caqabada u bedelno fursad fursadahan aan kordhino caqabadahan aan yareyno kartideedii inaan la nimaadno kaliya la ka rabaa dadka ugu mudan ee laga sugi lahayn idinka kamid ah oo wax bartay oo dawlad iyo system ku dhex noolaaday dadka dalka gudisa jira 30 sano dawladnimo iyo system ku dhex noolaan qofka hata aan wax barnay dalkan joogay systemka dawladnimada ku noolaada uu faa'iideeyo waa in dawladnimada ku noolaateen waad shaqaysataan waad barateen waad degantihiin dadkiina inaa caawisaan ma aha kaliya waxa la inkara waa shil inaa bixisaan skillskiina xirfadihiina iyo wixiina dadkiina ku kabtaan ayaa la iska rabaa oo si uga faa'iideysan lahaayeen fursadaha iyo khayraadka ay dhex joogan ayada nafteeda waa qayb ka mid ah oo ma aha kaliya Soomaali ina ka fiirin dhinaca mugdiga kaliya kaliya ma aha fursadaha yaala iyo dhibaatada fursadaha yaalana aan uga faa'iideysan karnaa way jiraan waxaan soo dhaqay koor safiirka dawladdiina Mareykanka Soomaali soo dirtay ee hadda la bedelay Kanada bedelay Kikor iyo Momoto waraysi uu bixiyay xusuusta wuuna jiraa hadda ertaan West Point College la yiraahdo oo military laga bartaa ka qaada wuxuu ku jiraa interview sadex wili waa wax yaalo waay waxa la weydiiyey maxaa la isugu haysta Afrika gaar ahaan East Africa wuxuu yiri East Africa wax qarsoon ma aha waagi hadda masaalix dawladaha ilay la qarinay adduunka hadda waa soo dhaafay wax walba waa la sheegaa wax qarsoon ma jiraan wuxuu yiri waxa kale oo dhan xaq iska dhig East Africa waxa ku jirto yiri macdan iyo material ka qaar kood tiknoolajiyada adduunka laf dhabar u ah technology adduunka hadda adduunka adduun technology oo noqday artificial intelligence yada loo guuray Soomaa waxa chipskan chipyadan hadda anaga aan taleefannada ku haysano technology loo isticmaalayo iyo qalabka technology-dan laga sameeyo dhan waxa
waxa laga helaa ku jiro dha East Africa sababta ay China iyo Russia u rabaan meesha waa sidaas waa safiirka Mareykanka ee Soomaaliya fadhiya oo interview bixinaya aniga ma hadalkay dalkaaga marka waa dal qani ah laakiin maxaa la rabaa sidii aan qadnimaas hontinimadaas u bedel lahayn dadka dalka ila Singapore macdanna ma leh shidaalna ma leh wax kalena ma haysto nin hoggaamiya unba saas ka dhigay sida hadda uu yahay Singapore keligeed iyo Afrikadan saxaraha ka hooseysa oo dhan ganacsi ka dhexeeya markii la isku barbardhigo Mareykanka iyo Singapore ka Mareykan iyo Singapore ka dhexab ka badan Afrikada saxaro dhan markii la isku daro ka hooseysa Afrikada madow wax la yiraahdo waa dal hal dhaqaale ma haysto wax ma haysto saas u fiiri ninkii liidarka ahaa maxaa heli kartaa wada human capital bini'aadan oo dhisan bisoo ka shaqeeya marka waa la heli karaa fursadiina waa jirta ma aha keliya qaybta inaan ka fiirino dhibaatada iyo silaca dhibaatada iyo silacana waa laga bixi karaa sax waaye culimada weyna wacdisaa fama kasabad aydiikum waaye waxaad anagana haysta annagaa kasbanay cid kale inaan u raadino maaha qur-aankii ku taala dhibaato kasta ku jirto mid adig kasbata leo kasabka maaha kaliya macsi gasha keliya maaha inaad ka faa'iidayso weyso khayraadka kugu yaallo waxyaalaha kasbatay ka mid inaad waxbaro weyso adduunka la qabsan weyso oo foolxumada ku dhex jirtid inaan maalin kasta annagoo na leeyahay waxaan kusoo gabagabaynaa wiil journalistyaashaan kula hadlayay Nairobi inay arrintan ka fargareeyaan sababtoo ah abaarta Soomaaliya hadda ka jirta waa underreported underfunded labaas ku haysta kuma jirto newska caalamiga marka Nairobi aan kula kulmay kuwa journalistyaal oo kala duwan oo economist iyo CNN iyo ka socda AP iyo Reuters iyo wakaaladaha si arrintan loola qaadaan xajmigeeda yar kamid wariyasha waxa ugu yiri dalkiina abaartiis in la raboot garee waxaan u badalta maxaa dhacan ku yiri Kismaayo inta had ka soo noqdo yiri Kismaayo aan ku haydo Kismaayo markaan ku haydi hotelka habeenkii degay waxaa la isii seed food nooc kasta ah lobsterka aad u jecel u dhahay saaxiibada aan sawir uga qaada marka baalkan snapchatka uga qaaday magaca u diray ku wariyay saaxiibada saakeena waxaan diray u dhahay reportki magaalada banaankeed dadkii abaarti silaca dhibaatada haysay markaas waraa waan ugu ciyaaraysa meeshaas miya meeshaan ah kabitaalka marka joogto u dhahay lobster cunaysa haddaad ka baxdana dad dimanaya gaajaysan oo tagaysa marka si loo report garee kale abaarti ina xataa ma naqaano yee si u dhici karto marka dad silacaas aan haysta dadka ka shaqeeya wadanka iimaanaaya nin saas oo kale hay'ad Kuwait ka socda igu yiri oo la yiraahdo direct aid oo Kuwaitiyan wuxuu yiri de markaan nimaadno magaaladii khayraadkan ayaa waxaanu ku casuumaya dadkii haddii magaalada banaankeed xamar u baxdaan dadkii waa dhimanayaan marka dadne sax waa dadka daaraha soo sawiraayo cuntada fiican isku soo sawiraayo sax noloshaasna waa taala laakiin xoogga dadka dhibaateysana ka badan oo gaajada u dhimanay oo iskoolada ku xirin 1 milyan 400 boqol oo dhalinyarada caruurta ah dhowr boqol oo kun oo kamid iskoolada ka tagay sababtoo ah wuxuu iskoolku aaday si uu noolaado male waa inuu hooyadiis aabbiis la qaxo markay qaxaan oo ka tago nolol raadiyo labadii waa isag yaalaan marka labadii nolol waa isag taala laakiin yaa badan mid dhibaatada badan waxaan u baahanahay maalin kasta marka inaan soo markasta mid fiican iyo wanaag aan u soo badino fursadena ka faa'iideysano waxaan waa markala in imaad cilmiye reer Minneapolis iyo gudiyada Haro iyo gudiga Abara waxaan ka codsanayaa Soomaalida maqlaysay diaspora inay sidaan oo kale kampaynka iyo ololaha dadka lagu gurmanayo u bilaabaan oo aysan oo kale ugu daysadaan walaalood halkaan cawada ka bilaabay idinkana dadaalkiin inaad xoojisaan rajaynayaa wa maasantiin wa salaamu alaykum